dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay maxaan ku raaxdaa xaaba laga dhigtay oo la shiday dad badan oo dhalinyaraha idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsana dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin kuwa badanna badda inay cuntay kuwa badan inay u haajireen wadamo shisheeye oo fog oo caruurtoodii af soomaali aysan ku hadlin hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbedelayo 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahl dagaal sokeeye intiina halkan fadhida 90% waxaan isleeyahay sidii la sheegay waxaa dhalateen 90% wixii ka dambeeyey macnaha 90% wixii ka dambeeyey ilmaha qof halkan dhigt fadhiya inuu dugsi hoose ka baxay dugsi dhexe ka baxay dugsi sare ka baxay saas maaha imisa ka baxay dugsi sare halkan fadhida waa hal qof dugsi sare marka macnaheedu waxay tahay dugsi dhexena kamaydan bixin dugsi hoosena kamaydan bixin marka mustaqbalka caruurtiina say ahaanayaan marka ma sidaan yaa rabtaan marka ilaa hadda idinka waxa weeye xirfadna ma lihidin aqoontii madaniga ahaana fursadeedii maydan helin oo waxaa ku mashquulsanaydeen in la islaayo macnaha marka la islaayo oo dadku colaad ay ka dhexayso nolol ma jirto dadka halkan fadhiya marka yaana rabin inuu noolaado qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado soo maaha yaa la noolaanaysaa marka ma keligaa noolaanaya waxaa u baahan tahay deris waxaa u baahan tahay degaan waxaa u baahan tahay degmo waxaa u baahan tahay gobol dad degan oo wada dhan yaa u baahan tahay nin ganacsi keena nin beer fasha nin arday ah nin macalin ah nin sheekh ah marka dadkaasi ma wada noolaan karaan marka haddii dagaal sokeeye jiro macnaheedu waxay tahay waxaa rabtaa inaad dhimato marka haddaad dhimanayso kulli waa la dhimanayaay adduunkan inaad waxba kulahayn oo adduunkaas ka xirto oo ilaa nolol ma rabtide aakhirana dembi iyo cadaab ay kaaga horreysa ka warrama cadaab iyo aakhiro oo dee macnaha waxa weeye waqti aan dhammaanayninna adoo qof dilay ama adoo qof dhibaateeyey nafta kaa baxdo ama adoo qof ciil u qaba macnaheedu waxa weye adduunkan waxba kuma lihdin aakhirin waxba kuma lihdin marka waxaa la rabaa caqligeeda inaad la timaadaan adduunkana si fiican ugu noolaataan aakhirana ay janno iyo raaxo iyo idinkaga dambayso macnaheedu waxay tahay go-aankaa qaadateen inaad hubka dhigtaan go-aankaa qaadateen in dib heshiisiin la galo waxa ugu fiican aada samayn lahaydeen wey maxaa yeele waxaa ogolaatay inaad noolaato noloshu marka geeridu maray fiican tahay noloshu waxay fiican tahay marka ummad waalaah aad la nooshahay dowlad aada haysato caqiide fiican aad leedahay xumaanta iyo samaantana aad kala taqaano aad ka fakarayso biri maanta ma aha biri bisha soo socota sanadka soo socda aad ka fakarayso mustaqbalka caruurtaada iyo mustaqbalkaaga maaha inaad ka fakarayso goormaad dhimanaysaa goormaa nin waalkaa ku dil doonaa goormaad qof dil doontaa kuusoo socda ma aha geeridu waxay fiican tahay marka markii aad la dagaalayso qoladan shabaabka ah oo aan idin ogolayn nolol iyagu nolol idinma ogola laakiin qofka soomaaliga ah waxaa laga yaaba fakar inaad kula duwan tihiin fakar hal ah inaad kula duwantihin laakiin in badanna aad isku raacsan tihiin laakiin noloshaada cadaawad kuma aha shabaab noloshiina cadowy ku yihiin diintiina cadow ku yihiin mustaqbalka caruurtiina cadow ku yihiin dowladnimadiina cadow ku yihiin waxa ugu muhiimsan waa sharafkiina cadow ku yihiin qofka marka waa inaad kala doorato ma waxaa rabtaa si gobonimo leh oo sharaf badan oo qurxoon oo karaamo leh inaad ku noolaato mise waxaa rabtaa inaad ku noolaataan si gobonimo xumo ah oo gunnimo ah
marka ay noqoto gunnimo marka ina dhimat wa haq wa halaal wey maxay yele adduunka bini aadam ba tahay wa sharfantahay ina si sharaf badan ku noolaatana haq baa u leedahay hada taas weydo adduunka noloshiisu macna ma laha marka marka ina ka dooratan taas dhimasho laakiin qof waalka ah ina disho ama cadaawad aad u qaado imisa ku dhimatay dadkii kooxyada ahaa madaxiye kooxyada ahaa waagaasi dagaaladu ku jiray waxaan hubaa wiilashaas dhinta hal qof magacooda ma yaqaanaan soo fahmin Washington laakiin waxa tabaaya hooyadiis yaabiis waalihiis lama xasuusto ilmahaas idinka ha noqonina marka taas dowlad baad hesheen dowladdiina la shaqeeya dowladdiina difaacda si aad nolol fiican u heshaan nabadna u heshaan si taas loo gaaro waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen kuwada leexino kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye shabaabku wiilasheenni way laakiin maskaxda iyo waxa ku dhex jira umad kale yaa wadata ninkaasi shabaabka yarka ah wuxuu cadow la yahay aabihiis hooyadiis walaalihiis iyo idinka marka wiilasheenni waa yihiin laakiin mana aha ilaa aanay noo yimaadaan oo aan bedelno oo aan ka bedelno waxay aaminsan yihiin oo ah burburka iyo dhimashada iyo isqarxiska ilaa ay daayaan wiilashaasi waxay ku shaqeeyaan siyaasad shisheeye ku shaqeeyaan oo aan ogolayn Soomaaliya inay noqoto meel qurux badan meel nabad ah meel dadkeeda nolol fiican ku nool yihiin meel caruurtooda iskuul ay u aadaan meel loo soo dalxiis tago meel adduunka sharaf iyo karaamo ku leh macnaha qofka intaas kuu diida waxa weeye waa cadow saas darteed kulligeen wax alla waxaan ahayna waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas ilaa ay soo noqdaan oo khaladka ay aamineen iyo jahwareerka ku jiraan ay ka soo noqdaan waa dhammaatay dagaal qabiil waa dhammaaday dagaal qabiil waqtigeedu waa dhammaaday anigu madaxdiina waa la hadlay waana waaniyey waana la hadlay waana waaniyey wayna aqbaleen waa ku mahadsan yihiin waxayna mudan yihiin abaalmarin iyo mudan yihiin idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waalidin qarameynaya idinku kulligiin waa qarameysan tihiin waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo annaga waajib nagu ah inaan xuquuqdiisii meel saarno tababarkiisii meel saarno qalabku ku dagaalgalayo inaan meel inaan u keenno ciidankana waxaa laga rabaa siday ahaan jireen weligoodba ciidan discipline leh kala dambeyn leh wadaniyiin ah naftooda u hura dhiigooda u daadiya difaaca dalkooda iyo dadkooda balantaas ma kala qaadanno cadaweyna waa shabaab soomaaha idinku dad waalaatiin soomaaha haaraan maqdaca idin ka tahay inaad isdishaan soomaaha dhaar ilaahay ma ku marnay dhaar ma ku marnay qof soomaaliyeed oo walaalkiina ah inaydan qori ku jeedinin aydan dhibaateen dhaar ma ku marteen waxaan idin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laydiin tababaro ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan waad ii sheegteen inaydan dugsi hoose dhammayn dugsi dhexe dhammayn dugsi sare dhammayn waxbarashadan waa idin siinaynaa waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan waxbarashadii ciidankana waa helaysaan mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaa nolol haddii ay dhacdo waxaa loo dhashaa in la dhinto haddii ay dhacdo qoftiisa inay gasho oo tiisii waqtigiisu dhammaado dowladda iyo annaga ka mas-uul ah ubadkiisa iyo xaaskiisa in noloshoodii ay waxba iska bedelin in caruurtiisii agoonta ahayd aan dhaqaalaysano oo mustaqbal aan u sameyno kii xanuunsada ama kii dhaawacma isagana sidaasoo kale mas-uuliyad gaara naga saaran sidaas darteed waxaa noo ballana
دل كاسي أن وضلين نهي إنا ودفاع عنه أن كدفاع عنه عدو كسته أو سوهم قريية شبابكو واوي وحبا ما وحبا حقيقة المركة دي شيئو وحبا ماها أنها كحوق بضن أنها كترى بضن أنها كقلب في عن أنها كودنية سن أنها كدين نقانة وادد هباو سن وادد لون سن أو ورير سن أو لجه وريري أو اللمرين هبابي حق نكبة تاقنا كيد انتنا نار يو آدي كي نولنا عذاب الدنيا كجرة إذن كان إن شاء الله كي نولنا نولف يعني نوهلو كيد انتنا ونقضوه شهادة مجاهد ونقض أو إلهي جندي سيقوب بشاريه دل كيس يسو دفاعي دل كيس يسو دفاعي عرورت يسو دفاعي محايا يلي أذيك أماه إلهي أذيك الدنك واكو كاني dad ka soo socda way waxaan hadda u diyaarinayno wax wanaagsan inaysan ku dhicin wixii idin ku dhacay inaysan ku dhicin arurteena mustaqbalka ay yiraahdaan aabayaasheen waa noo shaqeeyeen waa noo dhinteen nolosha aan haysano hadda oo wanaagsan iyagaan ka dhaxalnay laakiin ma aha in aan ka dhaxashaan colaad iyo dhibaato iyo mustaqbal xumo ma aha in arurteena ka dhaxlaan alxamdulillaah hadda waa suuti maadeen waska aan qaadeen soomaa Allah wa khuqaba sara wa nakir bayna ma'a Allah wa khuqaba sara